Assalamu alaikum kusoo dhawaada Haqsin TV. Maanta waxaan idin fasiri doonaa film zombie horror ah oo comedy ah, waxaan lagu magacaabaa The Resort. Iska taxadara, laygana saara, mahadsanid. Filmku wuxuu ku bilaabanaa 10 sano kahor, waxaa dilaacay cudur lagu magacaabo chromosome virus. Ummaddii dhan uu ku dhacay isla markaas way dhinteen, haddana way soo naaxeen ayagoo zombie ah. Qof walbana waxay bilaabeen inay cunaan, qofkii cunaana zombi uu noqonaya. Warbaahinta dhan ayaa laga soo daayay meel walbo. Haddaba dowladda Maraykanka markaa waxay go'aan ku gaartay inay qarxiso waxaas oo zombi ah, markii laga reebo meel la yiraahdo Resort. Meeshaasina aad ugu badan yihiin, wayna isku buuxiyeen. Inta badan marka meelahaas lama soo booqdo, qofkii booqasho xataa ku imaado naftiisa halisi galaysaa. Dad qaar xataa lacagii ku dhiibaan intaasoo kun oo lacag ah si zombigan u soo arkaan u dilaan. Haddaba gabar la yiraahdo Valera Wilton oo wariye ah waxay aadaa Al Jazeera si warar uga soo diyaariso warbaahinta meel walba oo laga hadalhayaa. The Resort meel halis waay. Hope for You-na waxaa hay'ad oo UN oo kale oo qaxootiga caabiso. Lewis iyo Melina waxaa waaye laba lamaane, sidoo kale aabeed wuxuu ku dhintay meeshan zombiga, waay 10 sano kahor uu zombi noqday gabadhan aabeed. Lamaane way soo raaceen si xafladda uga qayb qaataan. Xafladdana dad badanaa kasoo qayb galay. Marka wiilkan waxaa lagu magacaabaa Jack, wiilkan kalena Alfi, gabadhana Sadi. Sadi saaxiibkeed marka may soo raacin. Inta badan marka ninkana darawal uu aamka la yiraahdaa waa nin aamusan oo hanaaqsan inta badan. Kadib waxay imaadeen goobta xafladda. Gabadhi wariyada ahayd waxay ku tiri meeshan Resort meel halis waaye, halisku jiro meeshii lagu casheeyey. Islamarkaa gabadhi Sadi ahayd way soo baxday, waxay imaaday qolka laga kontroolo alaabtan dhan. Bis markaasa waxay tiri waxaan xadayaa dhaatarka meeshan iyo lacag ku jira bangiga. Islamarkaas nina arkay ayadoo soo baxayso. Waxaa lagu soo qaaday gaari maalintii dambe, nin Tom la yiraahdaa soo qaaday. Islamarkaas waxay soo aadeen xerada zombiga ka buuxo ee Resort la yiraahdo. Dhinaca kale kombiyuutaradu way shaqeyn waayeen sababtoo ah gabadhi Sadi waxyaalo badanay xaday, kuwaana goobtii soo gaareen. Kadib waxaa lagu yiri waa xilligaa u gaarsan lahaydeen zombiyaasha. Gabadha Melani waxay aragtay 100 zombi oo meesha daadsan. Islamarkaas ninkeeda Levis wuxuu ku yiri waa inaad toogataa. Jack iyo Alfina waxay bilaabeen inay toogasho ku bilaabaan. Ninkeeda uu dilay xabadii u dhiibay, markii fiirisaba way ka naxday. Waxay tiri aniga ma dili kari, abbey soo xasuusinayaan. Aamkana way la yaabeen siduu u tooganayay zombiyaasha, wayna ka heleen. Islamarkaas habeenkaas meel tenda ay seexdeen. Marka dhinaca kalaan kusoo laabano, kombiyuutaradu weli xaaladdu waa la xalin waayey. Gabadhan marka waxay tiri wariyada ah haddii la xalin waayo sheekadan waxaa waay zombiyada meel walba way soo galayaan, sababtoo ah kombiyuutarada virus darana lagu shubay. Marka ma aqaan hadda waxaa sameyno dowladda inay na caawiso unbay noqonaysaa. Asxaab meesha ku wada caweyneysa waxaa soo weeraray zombigii. Kadib waxay ku bilaabeen inay qaqaniinaan, qaarkood gaarigii galeen, xafladda xataa way soo weerareen. Meeshii kombiyuutarada xataa yaaleen way soo galeen zombiyaashan. Isla markaa qof walbo ay qaniinaan zombiyuu noqonayay. Gabadhii wariyada ahayd marka ayada weli lama qaniinin way isqarinaysa. Kadib waxay ku soo orday qolkeeda xafiiska albaabkii xiratay. Asxaabteedu waxay ku yiraahdeen naanaga fur albaabka, waa fiicannahay, maxaa kaa qaldan? Wayna diidday albaabka inay ka furto. Islamarkaa meesha danger ku soo qormay waayo waxaa la qarxin rabaa kooxdii zombiga ahayd. Dhinaca kale marka kaamka waxaa ku jiray gabadhi Sadi ahayd, zombi arkeen toogii dhaadi zombigan yuuna dilina, laakiin gabadhii way cabsatay aankaa xabada ku dhuftay. Wiilkan wuxuu yiri zombi meesha si u soo geli karaan xeradan fensa uu ku xiran, macnaha silig oo daba. Islamarkaa wuxuu bilaabay gaarigii lanka ku xirnaa inuu ku leexiyo. Kadib wuxuu arkay koox zombi oo u soo socdaan. Dhinaca kale marka Tom gaariga wuxuu la xiriirayay qof, markaa waa ka xunahay gaariga uu shaqeyn waayey. Islamarkaa waxaa dhacday gabadha Melani iyo Sadi inay isku qariyaan teendada, laakiin Melani waa la qaniinay, zombigii qaniinay, wayna soo ordeen gaarigii soo raaceen. Alfi wuxuu isku dayay gaariga inuu soo koro, laakiin zombigii gacanta ka qaniinay, wayna jiiteen. Islamarkaa meeshaasuu ku dhintay, waa ka xunnahay.
هبين كاسو دان مركب حدول ساحدين جاريجا واي ماشي دان وذ الزومبي نقطي سبح مركي لجاري توم حويري ميلا كبحنا مالان سيدو كالبيانا مهيسانو وحنا عابنا ين مجرتو ماشي انا ساعدة كدي بيقر حيسا مركب حان سمينا واي زومبي الكلاب صوب حايانبو isla marka anka wuxuu ku yiri waa inaa isdiyaarisan sababtoo ah meeshan sa uga bixleen filkeeda waa inaa galnaa xabadaana uu siiyay qof walbana hay isdifaaca soo isku difaaci lahaa marka waxaa bilaabatay Lewis inuu yiraahdo maabkaana raacayna dhinacaas muujeeda meeshii ka soo dhaxbaxeen isla marka waxaa hoggaamiye uu ahaa anka wuxuu yiri istaaga bal waxaan dareemay wax ma dareenteen idinka حال الدريمة ساحب أذيب يا هجامي كادي جهورتا سلامركا جاكا لصوير ري توما بدبادي وحوو جاذن إن كان دربو الكوذي هورا إنو أها بس سي أسو سعودين وحي أركان ميل جاري وحانبي سلامركا جاري كسو دحبحين سي دين عكا لأوغو جدبان نسيب حمو توم دونتا لجاقنين آيا مركا ليبسا ديلا حبضو كروفان آيا نين كان زومبيو نقونا وي آمين ويد ميليني ساحب كيدو توم ديلي وين سوى عرين دمانتو آنكا وحو كويري جبادان سيدي وكاتيجينا أمرون تنوشيك وانكو بارينا أو ميموريجا ساحب حاسوا أدقان دارو جباد كدا جبادا آنجا أركي أيضا ماشكا صوب حيث الكمبيوتر هذا وحينا سوى حد ديب كان دان أيضا أصوب ساحب وحاس مدابا سلامركا وحيتري آنجا وحان كترسانا قولة سردونكا من ربي زومبي إن ماشان لغو ديلو ساز درتيد أنيغا وحوال بسميي ميموريجين واكنا عاد محاسا مينا مرك قف والبو كسوهر جيست الزادي سابتو آه وحيسا ميسي كمبيوتر كفيروسي كوشبتي سلامركا ديب كانو دن أذيغا كمسولة ليري وحانو ضد ديمان آيو أو زومبي نقون آيان وركاليها يجتاجينا ناسو أو وحاتا ملاهاني أنا كوان كاتيجينا قبدا حتى ميليني ويكحوماتي لكيو حكوتري نكيو إسراعي نامركي دنبيو حسور جارين قول كدب حي أركين كوح زومبيا أو ماشي مرمرا ورا أذيك قول كان كالنا جوهو يبال هال قول يسوقو إماذين دمان توت مركو حيد داري من زومبيا دي إني سوق جلايان قول كان وحي سوق جارين دين عبنام كا لكن نصيب درو جاك إيو زادي زادي وحاقنين مركا زومبي وحي تري ساحب جعان تدابع إيجي سوق جا ناسو أرد أستاجين ماشي قول الزومبيا كسو أرد جبادان ماشي أنا لقعوني زاك أسرق سي أردى القبان ربنا دبي سيستان الباب كي اللغو حري وحي صور جالين قول مقدي أه أو زومبي كبوحو لكن زومبي ذان ميلي كو حري سناين سلامركاس نينكي جاك أها زومبي كو دجي لكن والغو فجين وايو حبادة لغو نفتي زومبي جينا دون تو تقنين جاك ماشا سونكو غيريو دي سلامركاس ساحب كين أنكا أيا حبادة كو نفتي حد وحا ماشكو صوهري سدح قف anka Melanie ee Lewis wixii arkeen way rumaysan waayeen sababtoo ah wixii arkeen hay'ad oo Hope for You ah oo UN oo kala amal ah oo zombiyada dhaqaaleenaayo korinaayo umad dhan ku dira markaa wixii raadeen kuwana ka dambeeyay zombiyada inay bataan gabadhan Melanie ninkeeda waxa qaniinay zombi xabadi u dhiibtay isdeli ku tiri isla markaas zombiyal fara badan ku soo orday meeshii lagu cunay gabadha Melanie markaa waxay soo gashay qolkaan wariyadii ku jirtay xitir intaan ka bax karnaa soo bax isla markaas gabadha wariyada ahayd ayadan dhab oo lagu dhigay meeshii aan lagu cunay Melanie nasiib wanaag ayada way soo oroday markaas banaankii u soo baxday qolo zombi ah ciirsanaysay isla markaa waxaa la soo diray diyaarada yar yar meeshii si u guwaan gabadha nasiib wanaag boortii ka booday badii isku dhex toortay waxaana badbaadiyay helicopter iyo diyaarada kale dhinaca kale saddex isbuuc sheekadan markii dhacday waxa arkayna ankarkii oo bar qamri fadhiyo wuxuuna fiirsanayay gabadhii Melanie oo newska laga wareysanayay sidii uu badbaaday gabadha markaa waa la baarbaaray cudurkii laga ma helin oo zombiga ahaa sheekadan waxay ku dhamaaneysaa oo filinkan gabar wariye ah oo wararka soo tabinayso gadaasheedna boqol zombi ah meesha daadsanaa isla markaa dadii cunayeen kuwan waxay ka badbaadeen weerarkii bomka lagu soo riday oo diyaaradaha filinkana meeshaas uu ku dhamaanay asxaabey Legis.